qodobada wararka caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda aan ku soo qaadayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku tilmaamay Hitlerka casrigan, Jarmalka oo xiray 3 qof oo looga shakisan yahay inay u basaasayeen Shiinaha, markab dagaal uu Turkigu leeyahay oo soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho, Gaza, in ka badan 200 oo meyd iyo xabaalo wadareedyo ayaa laga helay barxad ku taalla cisbitaalka Nasir. Mareykanka oo ciidamadiisa kala baxaya galbeedka Afrika kadib markii qaar ka mid ah dalalka galbeedka Afrika ay ka soo horjeesteen sii joogitaanka ciidamada Mareykanka ee gobolka. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay ama ku sifeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Hitlerkii casrigan, isagoo la mid dhigay hoggaamiyihii Naasiga Jarmalka Adolf Hitler. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Netanyahu iyo xulafadiisu aysan ciqaab iyo isla xisaabtan ka baxsan doonin, gaar ahaan gaboodfallada uu Netanyahu iyo ciidamadiisu ay ka geysteen marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga oo la hadlayay warfidiyeenadii la socday diyaaraddiisa mar uu booqasho kaga soo laabtay dalka Ciraaq waxa uu uga digay Israa'iil inay dib u qabsato marinka Gaza. Madaxweyne Erdogan wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono soo bandhigidda xaqiiqada Gaza iyo inuu meel kasta oo fagaaraha uga hadlo dilka iyo xasuuqa Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Dhinaca kalena, Jarmalka ayaa xiray 3 qof oo ay sheegeen inay uga shakisan yihiin inay u basaasayeen dalka Shiinaha. Dacwadoogayaasha federaalka Jarmalka ayaa sheegay in 3 muwaadin oo Jarmal ah la xiray, kuwaasoo looga shakisan yahay inay u basaasayeen Shiinaha. 2 ka mid ah tuhmanayaasha ayaa ah lamaane isqaba oo shirkad ku leh gudaha dalka Jarmalka. Midka 3aad waxaa lagu tilmaamay shaqaale ka tirsan wasaaradda amniga dowladda Shiinaha, waxaana lagu eedeeyay inuu helay macluumaad ku saabsan tiknoolojiyada cusub ee loo isticmaali karo farsamada militariga. Dadka la tuhuusan yahay ayaa sidoo kale lagu eedeeyay inay Jarmalka ka iibsadeen laser, iyadoo lacagta lagu iibiyeyna ay bixisay dowladda Shiinaha. Waxaana la sheegay inay u dhoofiyeen Shiinaha fasax la'aan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka haweeneyda la yiraahdo Nancy Faeser ayaa sheegtay in Shiinuhu u basaasayay aqalka wakiilada Yurub, taasoo ay sheegtay arrin aan la aqbali karin, iyadoo Shiinuhuna uu beeniyey eedeymaha basaasnimada ee uu Jarmalku soo sheegayo. Wasiirka arrimaha gudaha Germany Faeser waxay sheegtay in haddii la caddeeyo in sirdoonka Shiinuhu ay gudaha ka basaasayeen baarlamaanka Yurub ay taasi noqonayso weerar lagu soo qaaday dimuqraadiyadda Yurub. Waa sidee hadalka u dhigtay, Shiinaha ayaa isaguna beeniyey dhammaan eedeymaha inay basaasayeen baarlamaanka Yurub, waxayna eedeyntan Shiinuhu ku tilmaameen aflagaado iyo ceebayn lagula kacay Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin ayaa cambaareeyay waxa uu ku tilmaamay aragtida khatarta ee eedeynta, isagoo sheegay inaysan ahayn arrin ku cusub ra'yiga dadweynaha Yurub. Waxaa ka soo yeeray dowladda Jarmalka. Wuxuu intaa ku daray in eedeymahan basaasnimo ay ujeedadoodu tahay in meesha laga saaro jawiga iskaashiga Shiinaha iyo Yurub. Dhinaca kalena, waxaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ku soo xirtay markab dagaal oo uu leeyahay Turkigu. Wadooyinka soo gala dekedda magaalada Muqdisho ayaa xirnayd maanta, waxaana lagu wadaa in markabka dushiisa ay tagaan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta dowladda federaalku ma faahfaahin ujeedka ciidanka badda ee Turkiga ee tagay Muqdisho. Waxaase jiray heshiis dhowaan ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo dhigayay in biyaha Soomaaliya ay Turkigu ilaaliyaan. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii dowladda federaalku ay ka xanaaqday heshiis isafgarad oo ay 10 Janaayo addi sababo ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed
iyo madaxweynaha Soomaaliland heshiiskaas oo dhigayay in Itoobiya la siiyo saldhig iyo dekedbaad. Dhinaca kalena, in ka badan 200 oo meyd ayaa laga soo saaray xabaalo wadareedyo ku yaalla isbitaalka Nasir ee Gaza. Hay-adda difaaca madaniga ee Gaza ayaa sheegtay in ka badan 200 oo meyd ah hadda laga soo saaray xabaalo wadareedyo ku yaalla barxadda isbitaalka Nasir ee Khan Yunis. Hay-addan oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in meydadku ay ku hoos jireen isbitaalka, waxaana ay sheegtay in qaarkood si toosa loo dilay halka qaar kalena godod loo qoday oo lagu aasay. Arrimahan oo dhacay intii Israa'iil ay go'doominaysay aaggaas. Israa'iil waxay sheegtay inay eegayso warbixinada la xiriira xabaal wadareedyada. Ciidamada Israa'iil ayaa ka baxay Khan Yunis 2 toddobaad ka hor, kadib dagaal xoogan oo ka dhacay agagaarka xarunta caafimaadka. Maruujineefa ka hadlayay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay ugu qaabilsan xaaladda caafimaadka ee Gaza, Tlaleng Mofokeng, waxa uu sheegay in aan weli la helin meydad badan tan iyo markii uu bilowday iska horimaadka Gaza. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa ciidamadiisa kala baxaya galbeedka Afrika. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu wadahadal la furay xukuumadda militariga ee ka talisa dalka Niger, iyagoo kala hadlaya go'aanka ku aadan bixitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkaas. Bishii hore, saraakiisha militariga ee dalka Niger waxay ku dhawaaqeen inay soo afjarayaan heshiiskii u dhexeeyay Maraykanka iyo Niger ee ahaa ama ku saabsanaa joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalkaas, waxaana la sheegayaa in saraakiisha difaaca ee Maraykanku inay 7 toddobaadkii hore aqbaleen go'aanka Niger ee ah in Maraykanku ciidamadiisa kala baxo dalka Niger. Afhayeen u hadlay Pentagon-ka Maraykanka ayaa xaqiijiyay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Niger, kaasoo ku aadan hanaankii ciidamada Maraykanku ay uga bixi lahaayeen dalkaas. Dhanka kalena, isla dalka Chad oo ku yaalla galbeedka Afrika ayaa isna ku dhawaaqay inay dalkooda ka saarayaan ciidamada Maraykanka, isla markaana la tirtirayo saldhigii Maraykanku uu ku lahaa dalkaas. Mas-uuliyiinta dalka Chad ayaa ka codsaday ciidamada Maraykanku inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ka socda saldhigga ciidamada cirka ee u dhow caasimadda N'Djamena, waa meesha kaliya ee ciidamada Maraykanku kaga sugan yihiin dalkaas. Waxaa sii xoogaysanaya aragtiyada dalalka Afrikaanku ay ka qabaan joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalalkooda ku sugan, waxaana sii xoogaysanaya muddooyinkan dambe shakiga dalalka Afrikaanku ay ka qabaan joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalalkooda ku sugan. Dareenka ka soo horjeeda danaha reer galbeedka ee gobolka ayaa ku soo badanaya wadamada Afrika, iyadoo Niger, Mali, Burkina Faso ay sidoo kale dhowaan meesha ka saareen heshiisyo militari oo horey ula galeen dalka Faransiiska. Dhinaca kale, saameynta Ruushka ee gobolka ayaa sii kordhay muddooyinkii u dambeeyey. Moscow iyo Niami waxay ku heshiiyeen bishii Janaayo in la horumariyo iskaashiga militari iyo in laga wada shaqeeyo la dagaalanka argagixisada gobolka Saaxil laga bilaabo bartamihii 2023. Moscow waxay heshiisyo iskaashi la saxeixday in ka badan 40 dowladood oo Afrikaan ah. Dhinaca kalena, xogayaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Kenya, Mitika Linturi, ayaa ku dhawaaqay in Kenya ay heshiis dhoofinta qaadka la galaysa Soomaaliya 8-da bisha soo socota ee Maaj si loo xaqiijiyo, ayuu yiri, faa'iido dhaqaale loona abuuro hanaan sharci oo ganacsiga qaadku uu ku shaqeeyo. Mr. Linturi wuxuu hoosta ka xariiqay in qaadku uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha degmada Meru, kaasoo waxtar u leh nolosha dad badan oo degmadaas ku nool. Xogayuhu wuxuu u ballan qaaday dad uu la hadliyey in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay ilaaliso danahooda. Sanadihii u dambeeyey waxaa ganacsiga qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya hareeyey khilaaf soo noqnoqonayay, horeyna uma aysan jirin heshiisyo qaadka la xiriira oo labada dhinac ay wada galeen. Muddo hadda laga joogo 2 toddobaad,
ayaa waxaa dib u bilowday qaadkii tegi jiray Muqdisho kadib markii muddo uu hakad ku jiray. Cabdiwaaxid Barre Macalin oo ka mid ah dadka ka shaqaysta qaadka ee ka soo qaada beeraleyda oo u dhoofiya Soomaaliya ayaa warbaahinta uu sheegay inay khaati ka joogaan waxa uu ugu yeeray magafayaasha qaadka oo lacaga dheeraada ka qaada ganacsatada qaadka u dhoofisa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadka mirowga ee Muqdisho taga si maalinla ah ku cashuurta $6 kiiladiiba. Intaas ayaan ku joojinayaa wararkii caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.